وانهارون سنو هلم كيجي هل كاد تشوك تيدن با لايغا سوهلا هل كاد تشوك تيدن با لايغا سوهلا انا كو رمايه ويتاي ذا مقالو وذنا حاغو يونحن نحاريس نوليغا كلا وريغو عما ليرتنيو ورانكا عديو عين كذا نوكي لعذابي ماي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وعنا ونكسنا خيرتنا داونا ساي هلكني وتلفزيون كسي بي اي degmada raasay ee gobolka fadheer ee deegaanka Soomaalida kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo kooban kaas oo aan ku wareysan doono hal abuur siyaad sakriye kaas oo inta badan qaado ama ku luqeyo heesihii fanaaniintii hore ay horay u qaadeen oo qaraami ah. Waxa uu dib u soo cusboonaysiyaa isla markaana luuq aanan musical ahayn ugu luuqaya dadka ku dhaqan degmada raasay ee gobolka fadheer. Waxa uu ku madadaaliyaa dhalinyarada iyo sidoo kale dadka jecel dhageysiga suugaanta qaybaheeda kala duwan. waxaan joogaa magaalada Raaso aad ayaa loogu wacan yahay si macaan ayaanu macnaha kamarada ugu dabaashadaynaa heesaha aan qaado waxaa ka mid ah heestan ee dhegayso ama rays cagaarlo inta uu guroob helay cusubay la midabte inta uu guroob helay cusubay la midabte weli waa caruuro caruuro waalaan curdinaho weli waa caruuro caruuro waalaan curdinaho waxa loo carbinayaa sida faras colaadeed dakana u cartamaye waxa loo carbinayaa sida faras colaadeed dakana u cartamaye weli waa caruuro waalaan curdinaho waxa loo carbinayaa sida faras colaadeed dakana u cartamaye waxa loo carbinayaa sida faras colaadeed dakana u cartamaye maxamed mooge ayaa qaaday heesaha kale qaraamigeed qaado oo fanaaniinta hore ay qaadeen
hilibkaygiiyey halkaad joogtidunba layga soo helaa halkaad joogtidunba layga soo helaa inaan hayaco iyo inaan hibooy kula hawl yaray aan kala hubsado aan kala hubsado harka maalinkii haddaanaan ku arag naftaan hiifaya inaan hayaco iyo inaan hibooy kula hawl yaray aan kala hubsado hoy hoy aan kala hubsado aan kala hubsado inaan hayaco iyo inaan hibooy kula hawl yaray aan kala hubsado harka maalinkii haddaanaan ku arag naftaan hiifaya cumar dhuule iminkana waxaan qaadayaa heestii ahayd fanaankii Sulaymaan Siyaad Yare waa hees khatara waa qaraami qaraamiga badan mudlaantii haweenke dadku wadaa mashiixe qurux lagu marimaay muxibada kolgacalkaay laan yahay magooshe lebigiyo madheedhkiyo marka lagu talaalaay muxibada kolgacalkaay moogtahay habeenadan sidaa mayayga roobo hee hadba maayarkiiha ii muuqatayo muxibada kolgacalka igu soo mirkacayse baan yahay magooshe labigiyo madheedhkiyo manka lagu talaalaay muxibada kolgacalkaay muddo aan yarayn baan kugu soo maqnaayo hadba maayarkiiha ya salaam ii muuqatayo muxibada kolgacalka igu soo mirkacayse waa Siyaad Yare fanaankii ahaa moogtahay Siyaad Sulaymaan Xasan Wado jacaylka ana la jaray habeenoo ka jiibsan waayey jawiya sheekaan dhammanayn saq dhexe soo jeed ku gaadhay naftaydu midday u jeeshay bogayga markaan u jeexay wixii jirayaan u sheegay jareexoona sugayniin intay xusulkaygu jiiday weliba si xuunii jalleecday miyaan jixinjixo ka waayey taniya jigjigiyo jabuuti wajeer jawaariyo hargeysa hablaha diri dhabaa dhex jogaan jawaayey midaan jeclaysto
Dilin dilin din. Hey, dilin dilin. Dariradiram. Wow. Dilin dilin. Cailka anala charai. Abe no kachim semwaye. Chawya shekan damanayin. Sardahe sochit kugarey. Nanoftaydu miday u cheshay bogeyga markaan u cheexay wixii jirayaan u sheegay jareexo anoo sugaynin intay xusulkaygu jiiday weliba si xuuni jaleecday miyaan jixintixo ka waayey miyaan jixintixo yaa salaam imikana dad waxa uu caano hee uguna wanaag badan qofka waan adaadiyo wax ku qaata hadalkee anaa ku warramaye weedhayda maqaalo wadnahaagu yuu nixin naxariisna waliga kala wareego way ahaa dunkiyo taariikhda ka weyn waxa loo wakiishaa qofka waaya arage wad ku baqan maayo kula waari maysidi waxyeeladan ku gaadhayna walaacinaya lawalbahaare anaa ku warramaye weedhayda maqaalo namashxarade waktigaagu yuu lumin naxariisna waliga kala wareego dad waxa uu caano uguna wanaag badan qofka waan adaadiyo hee wax ku qaata hadalkee anaa ku warramaye weedhayda maqaalo wadnahaagu yuu nixin naxariisna waliga kala wareego warabaha ku cunaya wehel kuma noqone qofka laba wajiilaha hala dhigaani wacaado jacayl aan lagu lawadin hee waktigaagayoo lumin jacayl aan lagu lawadin waktigaagayoo lumin taasna ya qaado marka cabdullaahi yuusuf hanuuni haa la soco anabay sidaan rabo irkuwada daruuriyo fadcadaana keenoon muuqanayn cadceed duunaa walaabta doonaysa anabay sidaan rabo irkuwada daruuriyo fadcadaana keenoon muuqanayn cadceed duunaa cudkuna inoo dhalay dhalinyaro cayaartiyo hoy hoy cadaloolka fiidkii ku caweysay sheekada cimri ha isku keensimo caafimaadka nolole cimri ha isku keensimo isha roobka oodaay iyadoo ay ciid tahay dhulku cadaasiisiyo carfi gaaraa leeyahay oo naaska xooluhu loo wada irman yahay
هبلوهنا تيغاديو هاي هاي دلك علاي غسارين عبراد دنولولي عمري هاي سكو كنسيبو كعوين اي شكادا عمري هاي سكو كنسيبو اوكي سمع واد ما سنتاي كورن اديغا مجعشها انا اتفاق اكو بيرتو تفنان نقطة yar iska dhalinyaranimo iyo madadaalo mooye waxaas aanu kuma jireen fanka marks aan ku yar wada heesta dadku baad ku madadaalo dadka ma ku yar madadaaliyaayo tolka faraha badan ee reefiq cumar umbaan siyaadiyare noo qaad hees mooye fani waxaan uma jeedo imi kana habad yar baan kugu darayaa la soo ولاي سما دقاقضو منا عررتو عكتا سعودكا كما ديررتو عيدي وي عيدي بساتا يا لاري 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 ولاي سما دقاقضو منا عررتو يد عيارتو عكت صعودك وما ديررتو يدي ويعيدي بساتا عما ليرتنيو ورانك عديو عين كذا نوكي لعذابي ماي وعراد نينكي دلي لغاسي عودو وعراد لينكي دلي ما هذا لوغ عليا ديها فرها دودها جمعها عصر كي عاد عيدو قد كعرب تقليسو كسوكي يا عادو فلاد وضا عصانا كعصي سيبلا أما لانت عنبكو هبال عرتيو عن بارود بسلاديو عقاركو يفتيميو حالين أباحا بحسون عيد داق وليقين وحاي لعنتهاي هي أمن كوبا عيسيا يضحيات سيدا جيد علينا لو وبحبود كغريو برتو اي كوبا دانتهاي لامها عقارني أي مذيب عينتها عرب ظلم لي على الجبع سن وقول ما عويسة مع العارك ما أنا كصاب ترين أنا كصاب جرتي ما بسنت هاي أنت أصلا يعني كصاب ميرنا برنامج كي جارك هو أنكور السنة إن هالأمور سياد سكرية برنامج كان كيس كان أنت يعني كل مدة نوح يعني ذيك كتير الناس داسيو نبتقلي